shirka madaxda madasha wadatashiga qaran ayaa maanta ka furmay magaalada muqdisho halkaasoo shirkan ay iminka uu hereeyeen arrimo xasaasi oay kamid yihiin doorashooyinka oo imika u muuqanaya inay dhaafeen waqtigii loo qoondeeyay in la doorto madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka warbixin muurtaa ku saabsan waxay noo hayaa wariyahayaga magaalada muqdisho cabdiraxiin xuseen xasan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa furay shirka madasha wadatashiga hogaamiyyaasha qaranka oo ay ka qaybgalayaan madaxda maamul goboleedyada dalka wakiilada beesha caalamka iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal madaxda maamul goboleedyada ee shirka ka qaybgelaya waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka koonfurgalbeed shariif xasan sheekh aadan madaxweynaha hirshabeelle cali cabdulaahi cosoble madaxweynaha galmudug cabdikariin xuseen guuleed iyo madaxweyne ku-xigeenka puntland cabdikariin cabdulaahi xaaji cumar camey madaxweynaha soomaaliya oo furay shirka madasha wadatashiga ayaa sheegay in shirkan lagu dhammaystirayo arrimaha doorashooyinka ee sannadkan guddoomiyaha <muchidu> guddiga doorashooyinka heer federaal abukaati cumar dhegey oo kulanka qaybga istey, da dalka, ka qaybgalaya ayaa warbixin looga dhegaystay wuxuuna ka warbixiyey sida ay u socdaan doorashooyinka ka dhacaya maamul goboleedyada dalka iyo magaalada muqdisho ergeyga gaarka qaramada midoobey ee arrimaha soomaaliya michel keytin oo kulanka ka hadlay ayaa madasha wadatashiga ta ku eedeeyey inay ka gaabiyaan doorashooyinka sanadkan labada kunlixiyo tobanka wuxuuna ergeyga sheegay in saddex mar ay dib u dhacdo doorashada ay sabab u tahay gaabis xagga madaxda dowladda maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in lagu soo gebagabeeyoy magaalada muqdisho shirka madasha wadatashiga islamarkaana laga soo saaro warmurtiyeed cabdiraxiin xuseen xasan cabdiraxiin caylaawe soomaali kebal magaalada muqdisho